magacaygu waa muktar muktar axmed waxaan nahay 26 jir anigu waxaan nahay soomaali khaasatan somaliland inta badan ku nool halkan laakiinse marar badan waxaan tagaa magaaladan aan deegaanku ahay goorma anigu waxaan bartay waxaan kasoo baxay jaamacadda ahmed waxaan bartay waxaan ka baxay kuliyadda ganacsiga iyo maaraynta iyo xisaabaadka waxaan igu qaatay 4 sano inaan dhameeyo aan qaato shahaadadayda loo yaqaano degreega ama bachelor's may markii hore seen kala dhameystay jaamacadda waxa ay qaatay internship hay'adda IOM ayaa ay qaatay internship 6 biloodaha kadib 6 bilood markaan dhameystay waxa hadana aan shaqo ka helay shirkad kale oo buurama ku jirta iyadna aan ka shaqeeyay kadib ayaan halkan soo wareegay hadana shaqo kale ka helay shirkadana ayaan kadib shaqo ka helay halkan anigu shaqadaydu waxa weyn waa xisaabiye waxaan ka ahay shirkadan la yidhaah Glaf Agency Maril Services ayaa waxaan ka ahay xisaabiye ama ninka runtii marka la eego hawshaan qabanno shirkadaha qabto marka la eego waxaan ahay shirkadaha ugu waaweyn ama dabcan ku jiraba shabakadan caalamiga ah ee la yidhaah WCA shirkadda kaliya ee ka raajis kareysa ama ka duwan gashan baan nahay networkaasi dabcan waa ka pinwin nolosha dhalinyarta Soomaaliland dhinac marka laga eego way dhib badan tahay dhinac kale marka laga eegona way wanaagsan tahay marka laga eegayo muuqaalkooga iyo hamigooga iyo say waxay doonayaan way wanaagsan tahay wax fiican bay ku fikirayaan wax fiican bay rajaysanayaan way dadaalayaan laakiin marka haddana laga eego dhinaca kale markay soo qalin jabiyaan ee jaamacadda dhameystaan maxay gaadhaan marka la eego haddana way foolxun tahay oo aad arkaysaa dhalinyaro badan oo waxbarashada ku fiicnayd haddana weli aanan gaarin waxay doonayeen markay xaaladdan oo kale timaado dabcan waa dad aqoon yahanaa wax soo bartay markay haddana gaari waayaan halkay u baahnaa inay shaqana heli waayaan waxa dhici karta inay iyaga laftooda isku noqdaan oo ay wax badan isweydiiyaan taasina ay ku keento inay niyad jabaan oo ay shaqo raadin kari waayaan marka waxa keliya qaarkood waxay isku dayaan ba inay waxyaabaha jaad iyo waxa bilaaban cundiisa qaarkood kalena waxaa ka caawiya ama faabiyooda caawiya oo maday dhoofin karaan dhoofiya haddii kalena u furaa shaqooyin yar oo magaalada ka gudahayga ganacsiyo fura way jiraan abdaan isku kalaas hayn oo qaarkood halkan ay shaqo ka raadinayaan qaarna ay dibadaba tageen si ay shaqo uga helaan weli ayna jirin weli cid isku dayday tahriib la marayo saxaraha iyo waxaasi laakiin dhan way jiraan qaar dibada tagay iyaga oo siyaabo kale oo faamigoogu ay faamigoogu ay caawinayaan inay ku tageen mustaqbalkayga gaar ahaan mustaqbalka waxaan rajaynayaa inaan noqdo ganacsade inaan noqdo rajaynayaa wixii ka dambeeya siyaasadda galo hadday intaa kasii dheeraatana inaan qoraal noqdo haddii aan imika madaxweynaan lahaa dabcan waxaan xalin lahaa un dhibaatooyinka imika ay sheeganayaan dadka jooga waqtigan imika ama dhibaatooyinka imika jira ha ahaato dhibaatooyinka laga cabanayo waxaa ka mid ah waddanka oo shaqooyin ku yaryihiin dhibaatooyinka dadka imika deganay sheeganayaan intaan soo ururiyo ayaan xalin lahaa.